madaxweynaha <muchas> ruushka valadimor putin oo dagaal adag kula jira wadankaay jaarka ay yihiin ee ukrein iyo wadamada reer galbeedka ayaa dhawaanadan wadamada afrika kusoo daabulayay khamadagii la sheegay in uu kala soo baxay baqaaraha keedka cuntada ee ukrein dalka burkina faso ayaa ruushka ugu deeqay kamadi gaaraya shan iyo labaatan kun oo tan ah sidoo kale mas-uuliyiinta burkina faso ruushka ayaa ugu mahad celiyay deeqda khamadiha ay soo gaarsiiyeen waxayna ku tilmaameen hadiyad wax loo dhiga aanan jirin xiriirka udhexeeya moskow iyo wadugo ayaa sii xoogeysanaya tan iyo markii milatarigaa laba afgembi oo isku xig xigay xukunka ay kula wareegeen labadi kun laba iyo labaatankii bishii la soo dhaafay ruushka ayaa safaaradihiisa burkina faso dib u furay taas oo xirnayd tan iyo markii uu burburay midoogii soviyeti burkina faso ayaa kasii fogaanaysay faransiiskii soo gumaystay waxayna sanadkii lasoo dhaafay ay ku amartay ciidamada faransiiska inuu ka baxo dalka burkina faso mushkiladda ka jirta burkina faso ayaa hay-adaha xuquuqul aadanaha iyo kuwah binaadamnimada ay ku tilmaameen in la iska iloobay xaqii ay lahaayeen dadkaasi maadaama ay wajahayaan abaaro daba dheeraaday iyo sidoo kale saciir barar ka jira dalkaasi kadib markii ay xoog kula wareegeen milatariga dalkaasi ka jira qaramada midoobay ayaa sheegtay in saddex milyan oo reer burkina faso ah ay wajahayaan cuntiyari ba-an saddex maalmood ka hor ayey ahayd markii kamadi gaaraya shan iyo labaatan kun oo tan ah oo ruushka ugu deeqay soomaaliya uu dekedaha muqdisho kula wareegay gudoomiyaha hay-adda maareenta masiibooyinka soomaaliya dowladda ruushka ayaa bilowday in kamadigii ay kala soo wareegeen ukrein in ay geeyaan wadamo badan oo afrika ka mid ah markii uu burburay heshiiskii ukrein iyo yu ruushka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka oo lagu doonayay in lagu dhexdhexaaday ruushka iyo ukrein oo ah in qamadigii uu ruushka ka qabsaday ukrein in dib loogu celiyo gacanta dowladda ukrein balse ruushka uu ka biyo diiday dhexdhexaadintii qaramada midoobay iyo tan reer galbeedka ruushka ayaa wada inuu wadamada afrika gaarsiiyo kamadigii ugu badnaa ee uu kala wareegay ukrein deeqdan kamadi ah oo uu gaarsiinaya ruushka wadamada afrika ayaa wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleta maraykanka waxa ay ku tahay dhabar jab oo dhinaca bini-aadinimada ah markii ay isku dayeen inay hi... is ina hortaagaan cisman xasan mukoma warbaahinta risala muqdisho ogaysiis muhiimah dhammaan dadweynaha soomaaliyeed ee ku nool muqdishoi nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in doctor cabdifitaax sheekh cabdulaahi oo ku takhasusay daweynta cudurada cunaha dhegaha sanka iyo maqaarka horeyna uga howlgeli jira cawaala tuu waxuu hadda ka howlgalaa rugta caafimaadka ee kutubaqaad boliclinic center anfarmasy ee ku taala isgoyska manibolio ee magaalada muqdisho dhakhtarka waxaa heli kartaa gelinka hore oo kaliya haddaba kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda haddaba horey u gaar rugta caafimaadka kutubaqaad polyclinic center